هدي أددو قدت كاجي كهدي دت كايجا أي راعية وحات سميسين ووحيات كدجا لنتيني أنا جنا هيجو كل فيني كون يوير كله وحنفليبه وحاي كم ضحايين هذا الجيلين تقو 40 تمرية علي حامل جبريل وآه قدومي كحجين كلباد قلها وكيلة سومالي لان isagoo sheegay inuu reer nimo ku difaacayo xildhibaan lagu eedeeyay qarandumisnimo maamuska xayuubina ay dalbatay xeer ilaalinta guud ee Soomaaliland kadib markii ay ku qanacday cadeymaha sirdoonku uu la wadaagay waxana soo ifbaxay khilaaf xoogan oo ka dhex bilaabmay shir gudoonka golaha wakiilada kiiska lagu soo oogay xildhibaan maxamed abiib oo laga soo doortay gobolka awdan ayaa waxa uu xubsiibanayaa saacado yar kadib dhinaca qabiilka arintani ayaa gudaha Soomaaliland ka noqotay gaashaan lagu difaaco qof kasta oo dambiile ah xildhibaan Cali Xaamud ayaa sheegay in beesha isaaq siyaasiyiinta ka soo jeedaaba ay la kulmaan mas'uuliyiin kala duwan oo Soomaaliya ah taasina aanay wax ka soo qaad lahayn hase yeeshee maxamed abiib dhacdooyinka lagu eedeeyay ay ka mid tahay inuu galay safaaradda Soomaaliya ee ku taalla waddanka Djibouti halkaasii oo uu kulan kula yeeshay mas'uuliyiinta safaaradda iyo diblomaasiyiin ka socda waddanka Soomaaliya iyadoo aan wax ogolaansho ah u haysan Soomaaliland halkaasii ku mitelin mas'uulkan ayaa waxa uu weeraray gudoomiye Faisal Cali Waraabi oo xisbigiisa ka tirsan yahay isagoo sheegay Yurub inuu kula kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu ku daray hadalkiisa diblomaasiyiintii horka caayay wada hadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland oo iyagu ogolaansho shacab haystay sidoo kalena ka hadlay masiirka iyo go'aanka shacabkoodu uu gaaray 1919-kii iyo inaanu ahayn mid ka laabasho leh hase yeeshee ay doonayaan laba waddan oo walaalo ah inay noqdaan Soomaaliya iyo Soomaaliland siyaasigan ayaa aflagaadeeyay qaar ka mid ah wariyayaashii halkaas ku sugnaa oo su'aalo hadalladiisa ka dhalanayay weydiiyay haddaba maxay ka dagaalantay jabhadii SNM maanta se ma lagu hayaa tacadiyadii Soomaaliland xilligaasi ka dhacayay gobolka awdan reer awdal ayaa ah muraayadda Soomaaliland iyo meeshii lagu gardaadiyay calanka tawxiidka ma jiro beeg si gaar ah iyo tacadiyo ay xukuumaddu ka fuliso oo haatan socda waxa ay soo noqdeen madaxweynaha Soomaaliland haatanna waxa ay haystaan metelaad rasmiya ah oo ay ku leeyihiin jagooyinka sarsare ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradkaba tanina waxay muujinaysaa wixii ay ka dagaalantay beesha dhexe ee Soomaaliland inaanay haatan la gudboonayn reer awdal iyo guud ahaan dadka reer Soomaali hadallada Cali Xaamud Jibriil oo iyagu iska horimanayay ayaa waxa uu weerar kale ku qaaday gudoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon waxana uu sheegay in uu dadkiisii ka haray hase yeeshee uu isagu dadkiisa la dareen yahay oo raacayo marka loo eego mas'uuliyadda uu hayo siyaasigan iyo dhaqan ahaanba hadalladan ayaa noqonaya kuwo meel ka dhaca Cali Xaamud Jibriil ayaa ugu dambeyntii hadalkiisa ku soo afmeeray inuu afduubayo golaha wakiilada oo uu isagu fariisin doono haddii aan laga noqonin dacwadda maamuska xayuubinta ee lagu soo oogay xildhibaanka ay isku haybta yihiin ee ka soo wada jeedaan gobolka awdal ee galbeedka Soomaaliland haddaba maxay ka dhigan yihiin weeraha uu warbaahinta mariyay mas'uulkani sidee ayayse Soomaaliland noqonaysaa haddii qofka dembiilaha lagu difaaco qabiil oo uu noqdo gaashaanka keliya ee uu ku fakado maalinta laba xisaabtamayo maxamed abiib macid gaara ayaa beegsanaysa mise isaga ayaa ka baxay xayndaabkii Soomaaliland hadalka Cali Xaamud Jibriil oo ah gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada ayaa ka dhignaa inuu deegaankiisa la aragti yahay sidoo kalena uu arkayo in si gaara iyaga loo beegsanayo oo ay ka duwan yihiin dadka reer Soomaaliland ee kale wixii ay SNM ka soo dagaalantayna haatan iyaga lagu wado ma aha markii ugu horreysay ee mas'uul xilkan hayaa uu raaco dadkiisa waxa ka horreeyay Cali Xaamud Cabdirisaaq Khaliif Axmed oo ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ee Soomaaliland hadallada tani ayaa waxa ay ku soo biyo shubanayaan digniin iyo hanjabaad dembi lagu difaacayo qofka eedaysanaha in lagu difaaco deegaan ayaa ku soo badatay Soomaaliland tanina waa aafo qaran oo haddii ay sidaa ku sii socoto Soomaaliland lagu waayi karo xildhibaan maxamed abiib oo kiiskiisu hadalhayn xooggan ka dhaliyay gudaha Soomaaliland si weyna ay ugu kala aragti duwan yihiin saamilayda siyaasaddu ayaa aan loo beegsan inuu ka soo jeedo gobolka awdal hase yeeshee waxa soo saaray oo uu xildhibaanada kaga duwan yahay dembiyadii lasoo helay iyo isaga oo gacanta ku haya iyo cadeymaha haatan la hayo kuwaasina sharciga iyo dowladnimada ay Soomaaliland samaysatay marka la eegayo
مواد الكاستا أي هوريا لين هدي أو ودنكا كجالو جفتان إن محكمة لسوتا غو هدي إيدا هاسيلو ويانا هورية دي سلوسو عليو تانينا واسونا هدولة نمضي سببتا أدونكو أوردان أي كالا دمبينتو وغاشرتو.